بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمرك لي برامج كيني طريقة توصل هذا هنوك لي أيات كلا سعوتان إذا عدر هيريو هرقيسة دمام برقيسية شاكو حولان برامج كا طريقة توصل وحا أنو لينا هيكو سودو وادا برامج كيني وحا أنوك عصينا دقيسة كستا أو خدك تلايفن كوو صغلا أمبو فرساد داسي هلا إنو كفايدي استو إسلام مركاسينا ميل عود كيسة صيفي عان لي سقام مقلي كلاه و إستاقو أمبو الله فرستو أو سؤاش مركاسي سو قديمو هذا برقيسيار وحن نتلي أنا هاي فرصة داسينا كفا إذا استا برامجكنا وبرامجكنا دريقة توصن برامجكنا دريقة توصن وحا إلا داد هنا يا وسؤالها آد سوي ديني سان شيخ محمد شيخ عمر درر أو دينا عايقة فرديب آن رقيسة هاو قوه الرئيو فرصة داسيو إيا خدك تليفن كوكوشرة. حلو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة ولا البرامجك دريقة توصن مدقو دا شرته مقع عاقا إيالك تشوكتو مقع عاقا فرحان محمد أحمد فرحان واي فرحان السؤال شيء شيخ واحد يجيني السؤال جريت جمرك ما بيصير في هيتن جريت نفس كل شيء كات ما دور جريت مقطع صحيح أدوت ما صنطعي دقيستها كلا أخذ كتلفك وكو شراها يعني تعالى مركنا نفرزتك فايدة استاهل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا المقع عاجي على كسؤال يا سبرامش كدريقة توصمت قد شتاه والله من عايز بقى نحنا اسمنا جوهم على قدر بس الشفاح ودينا هيه النبي عندنا كمان كموزي الله قرعة ودين هم السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ولا البرامج كطريقة توصمت جود شتاه مجا عاجة ولا المجا عاجة واش مع العيسى عبد الله على مجا بالله ولا اسماعيل عيسى ولا السؤال شاذك صعب ولا الشيخ وحن ويدين يا هو يدي يورد ما تي أي عطا مهرك كلها ما كبحن كرا ولا عاد بض ما صنطاي لقي استه كلا يأخذ كوتش ريان تعالى هاي مركنا ينن هروج صعونا. هلا والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وانك سلام لسكرجي يا شيخ الله وانك ها قاعد ولا المقع عاجل صادسه مقع عاجل محمد عبد محمد واحد شو قام قال له الجيزة محمد هو هرس سؤال شو صعب وحن ولا ويدين الشيخ اللي بس وعلى ما ديا الله خليه أيه سؤال شو قال له dadkeen in miyi waxay sumad ku dhigan xoolaha aye sumada xoolaha ku dhigeen bar hadda oo deediintayn way xaaratiin maysay baldambiga oo qofkaas uu ku dhacayo waad maasantahay su'aasha labaad waxa waxa weeyaan soonta ay ku saabsan tahay dowladan cadayga ee kulgay dheer lagu cadayda iyo soonta ay ka qabtay diintu maasan dowlad maxamuud maasan way hay dhageystay kala ayaan khadka yan fursada siinaya oo khad ku jira. Halo asalaamu alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله. مدعي ومحمد محمود أنا أطلع على مدار هرقيسة. الشيخ أنا ودينا هالسؤال مركع عد عد مذوباته صلاة اللي تكون هي صناعها إمامكم قراءة قرمي وقاضية مسخوة سيولي هي ما هالسند ولا شيخ محمد. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد سؤال فرحان وحا هيد قبل قبيسيقة قبل قبيسيقة الله حالة ضوط ayaa uu ku yimaadaa mid waxa weeye qofka oo biyo waaya oo heli kari waaya midda labaadna waxa weeyaan qofka oo iska biyihii heli kara laakiin isticmaalku ku adkaado xanuun jiro macnaha bukaana labada xaaladood weeye oo biyihii uga darayaan marka sidaad adigu sheegtay biyo la-aan inuu qofkii u gabagabaysanayo ayaa aad sheegtay way ansaxayaa sax weeye mashruuc weeye milka kala jiraa waxa weeye qofku deeg gabagabaysiga wuxuu gabagabaysan karaa weysalaan buu la gabagabaysan karaa si uu salaadii u tukado haddii uu markaa jinaabo leeyahayna iyadana uu gabagabaysan karaa alxadathu alasghar walakbar labadaba su-aasha maxamed waxa ahayd nabiga haddii la ammaanayo sala allahu calayhi wasalam miyaa miyuusigii lagu garaacaya
مايا رسولك مركا الأماني والأمان كراوح لغو أمانية بحي آن حد قدب كتشرين وآن حقي إلهي لسيو أمان تا ووحسح وبنان لكن قلب كان أينو أرقناي كالدو أي ليهين قفك الدرين كيسي همدي سيا لوك عيو لغو مقراعي ولغ الدينية نبي قنا عليه الصلاة والسلام قلب كالا قراعي وكدقي معازف كالا يلعظو سؤال إسماعيل وحي هيد أبهي oo hooyada ay ku leedahay meherki ma ka bixin kara ma ka bixin kara ba mahe wax wanaagsan weeye ajri iyo abaal marinna waad leedahay aabahaa qulana mahe qof kasto oo wax lagu leeyahay inaad wixii lagu lahaa ka bixiso waa qiimo weyn iyo macna weyn bay sheegaysa waa sax weey ajrina waad ku leedahay waana samafalki waalidka su'aasha maxamuud waxa ay ahayd xoolaha iyo sumadooda isagu wuxuu sheegay in xaraan tahay laakiin xaraan ma aha waayo kan rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam يسمو إبل الصدقة بميسة من بيدي أصحابي وحولينا محمد بن أركا يوغيلي سكده ومدو آير لو سوروري أيو قعنتي سشريف كأكو سنتي يسوه مركا لباتبا كسو قادة نيفك لكن مسلحات باكو ترته ونيفكي با ديرلو ما يولواي هديك لأ مركا لبما لها شرعي واقوليه مادام النبي محمد سنتي عليه الصلاة والسلام سواشي سلامات محمود وحي هيد dawadan macjuunka ah ee ilkaha lagu nadiifiyo iyo soomka waxa fiican qofku inuu iska daayo macjuunka maalintii markuu soomay si aan muudkeedu cunihiisa u marin oo aan u dhaafino geedcadayga inuu isticmaalo fiican haduu laakiin wax kale waayo uu isticmaali karaa afkiisa raweyn oo aad uga dhameeya oo biyaha aad ugu luqluqda ee su'aasha maxamed uu dambaysa waxa ahay salaada day xamdoobaadka qirada makor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya waxa fiican in kor loo qaado dadkuna si ay u maqlaan oo ay uga faa'iideystaan ay u dhageystaan sida jumcada iyo ciidaba kor loogu qaado oo sunnayaasha jamaca lagu tukado ee salaadooduna jahriga ay tahay wey waana hadiyigii dhaqankii nabiga sallallahu alayhi wasallam qiradeeda salaadu qur'aanka la akhriyayaana aad baa loo dheereeyaa markuu qofku dhageysanayo qur'aanka kariimka ana dheeraanteeda uu samri karaya wallahu a'lam aadiyad badan asantahay sheekh maxamed sheekh umar dirir barnaamijkeenii waxaynu ku guda jirnaa dariiqa toosan ee qaybta su'aalaha iyo dib ugu noqonaynaa iyo dadweynaha raba in ay su'aalaha soo weydiiyaan sheekha halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma walaal barnaamijka dariiqa toosan baad ku guda jirtaa magacaaga aad ka soo hadlayso yuusuf guudale argisan oo jira walaal yuusuf waa sheekh su'aal baan weydiinayaa haye aroor yaro aroor baan taqriixayda qoray haye yadoo dibadda u dhoofeen haye saddex shuwo raashina haye iyo saliid baan kasoo qaaday haye carruurtiina moodda kama jirin dawadda u baxday haye raacaslamsmaasad aad baad maxsantay yuusuf dhegeystaha xiga ayaan u baaqayaa ee khadka taleefonka ku jira halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaale walaal kusoo dhawow barnaamijka dariiqa toosan waa ku dhawahay walaale magacayga waxaa la dhahaa leyla waxaanan kasoo hadlayaa magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda badcas waan gartay leyla kusoo dhawow waan dhawahay walaale sheekha waxaan weydiinahayaa shiiqo waxaan ka howlgalaa meel kilimaanta af soomaaliya u tirsinta musalsalaadka diinta maxay ka qabtaa walaale mahadsanid walaal waayahay dhegeystaha xiga ayaanu markana fursada siinaynaa ee khadka taleefonka ku jira halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal calaykum asalaam walaal magaca ayaa ka soo hadlayso walaale waxaa la yidhaha xamde aadan xamde aadan halkaad ka jogtaa hargeysa waaye walaal su'aasha kusoo dhawow walaal waxaa weydiinaya sheekha walaal waxaa jirta culimo iminka tiraahda awriyaanu nahay haye xanuunkiisa waanu garanaynaa waanu leedhanaa ninka islaamka maxay ka qabtaa mahadsanid walaal su'aasha labaad haye qof ilaahay jirtii kuu nacab ma oo ku nacab ilaahay jirtii ma uga hadhi kartaa way mahadsanid walaal dhegeystaha xiga ayaan markana fursada siinaya halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal kusoo dhawow barnaamijka waa soo dhawaa sakariya oo shucayb maxamed maydiroosa ku sugan degmada baki waaye shucayb soo dhawow waa soo dhawahay hal su'aala sheekh maxamed weydiinaya haye sheekh maxamed mustaxafka qur-aan kariimka waxa la dhahdaan meesha waxaan maqlay uu ku jiro waxba lagaba saraysiiyo xagga ka sarraysa waxba laba dhigo haye taasi shareecadda islaamku kitaabkeena qur-aankaas see loo xafidayaba weydiinaya aad baad umaadsan tahay shucaybow dhegeystaha kalean fursad siinaya halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal barnaamijka dariiqa toosan kusoo dhawow waan dhowahay ma walaal magaca ayaa ka soo hadlayso aamina axmed cabdillaah aamina su'aasha kusoo dhawow walaal shiikh hal su'aal baa weydiin haye walaal gabadh ku kor qabtaa ma xanuusana haye ka rabadaanada aanan soomi karin oo aan xamidi karin shiikh wuxuu iga caawin karo waad maadsan tahay walaal alxamdulilaah su'aasha yuusuf
waxay ahayd raashin agoon la siiyey qornayd hay-adda agoontiina ay dhoofeen maxaa la yeelaya ciddaa la siiyey loo cayimay unba raashinka iska leh mar haddii ay yaryar yihiin oo aanay qaan gaadhin u lacageeya u dir halkooda ha ku qaataan haddii ay waaweynaadeenna dee hay-adda u sheeg agoontii si cid kale loogu beddelo kan isaga ana ciddii ay markaa koladii iyaga loogu talagalo la siiyuu soo gaadhay iyagaa iska leh markaa qofka waxbixinaya xaqiiqada dhabta in loo sheego weeye si aanu wixii xaaraan u noqonin su-aasha layla waxay ahayd miyay bannaan tahay filimadan hindiga musalsalaadka inaan turjumo shaqadaasaan ka shaqeeyaa meema bannaana waa xaaraan weeye waxaynu ognahay been iyo khiyaamo iyo wax qaawan waxaasay ka shaqeeyaan sidaynu garanayno dee markaad aragto marka shaqadaasi waa shaqo xune iskaga dhex baxo intii horena ilaahay uga toobadkeen iminkana shaqo xalaala raadso ilaahay baa wuxuu ihi walaa tacaawanuu watacaawanuu cala alithmi waalcudwaani watacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan samafalka iyo allakacabsiga isu kaashada dembi iyo xadgudubna ha isu kaashanina ayadaa suuratulmaa'ida ku sugan su-aasha xamdi waxay ahayd maxaa laga yeelayaa mase la iska daaweyn karaa qofka sheeganaya inuu weli yahay oo uu kan qabanayo arrimaha ku faanaya maya qofkuba kol haddii uu is-ammaano awood aanu lahaynna uu sheegto macnaheedu waxa weeye inuu qalloocan yahay daaweynta qofka ama la cilaajinaya ama ruuxdiisa la daweynayaana waa duco iyo rabbi bari marka waxay u baahan tahay qofkan inuu daacad yahay ilaahayna si wanaagsan u baryo haddii kale ducadiisa lama aqbalayo awliyada ilaahayna astaanteedu waxa weeye annahum mutawaadicuun inay yihiin dad ilaahay isu dhuldhiga oo aad u cabsi badan oo aan afka taagin oo aan faanin su-aasheeda kale waxay ahayd qofka haddaan ilaahay daraaddii u jaro ka waran ama aanu gooyo kadib markaanu isa seegnay waa haddii diinta daraaddeed ay tahay weeye oo aanay adiga daraadda ahayn wax dhiboo adiga lagu soo gaadhsiiyey markay tahay inaad iska dul qaadato weeye laakiin markaad aragto qofkani diinta inuu ku xun yahay soo dhoweyntii aanay waxba u taraynin oo marka aad isleedahay inaad ka durugtood ka beri noqotaa adiga iyo isagaba dantaa ku jirta waad yeeli kartaa oo waxa weeyaan waa atabaru liajli illaah ilaahay daraaddii ood uga durugto weeye si aanu adiga kuu duufsanin ama isagu aanu u sii lugoyn laakiin haddaad isleedahay la socoshada iyo soo dhoweyntu waxbay u taraysaa oo way soo hanuuninaysaa ka dayn su-aasha shucayb waxay ahayd taabka qur-aanka kariimka ah markuu meel yaallo wax ma la duldhigi karaa ma laga sarraysiin karaa maya waxaa fiican inaan waxba la saarin waayo ilaahay wuxuu ihi waman yucadim shacaa'ir allaah fa innahaa min taqwa alquluub diinta ilaahay calaamooyinka waaweynay leedahay oo la weyneeyaa waxay sheegaysaa alla ka cabsi markaa shacaa'irta iyo calaamooyinka ugu waaweyn diinta ilaahayna waa qur-aanka kariimka ah culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin weynaynta kitaabka ilaahay inay tahay caqiidadeenna qofkuna kitaabka ilaahay haddii uu xaqiro mararka qaarkood waaba ku gaaloobi karaa markaa weynayntii waxaa ka mid ah inaan dhulka la dhigin ee meel sare la saaro in isagu uu u sarreeyo kitaabka qur-aanka ahi oo waxyaabaha qaarkood dee haddii la saaro waaba khatar kaba oo kale haddaa saarta iyo xafash iyo kudaafad khatarteeday leedahay laakiin xataa kutubta kale inuu isagu u sarreeyaa weynayntaasun bay sheegaysa oo aayaddaa sida caamka u warramaysa baa loo daliishan karaa mar wal oo la sharfo kitaabka ilaahay oo la qadariyana wanaagun baa soo kordha su-aasha aamina waxay ahayd ma soomi karo maadaamaan sonkor qabee maxaan yeelaa kol haddaad soomi kari weyda raashin baad bixinaysaa maalin walba waxaad ka bixinaysaa hal kiilo markaa soddonkii cisho waa soddon kiilo ayaad bixinaysaa kol haddii aad awoodi kari weyday inaad soonto ama qallayso wallaahu aclam aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay sheekh maxamed sheekh cumar dirir barnaamijkeenna dariiqa toosan ayaynu weli ku guda jirnaa dhinaca su-aalaha ayaan jeclahay markana inaynu mar kale dib ugu noqonno oo aynu fursadda siino dhegeystayaasha faraha badan leh ee isku dayaya inay barnaamijkee nagala soo qayb galaan oo ay su-aalaha sheekh soo weydiiyaan halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal kusoo dhowo barnaamijka dariiqa toosan walaal waa dhowaysa kaye axmed adiga sheekh maxamed sheekh cumar dirir baasalaamaya aad baad mahadsan tahay walaale magacaagi alad ka soo hadlayso walaal magacaygu waa ridwaan axmed cabdikariim ridwaan
أحمد عبد الكليل ها وحن شو قام قال لنا هرجيسة هاي طلع الآن السلام يا شيخ خصتي حسارد ويزين يا شالا هاي ولا روح عن كشقة يا فرصة ولا جحنتها هاي مركا إنه مو بدون بنا روش غي مركا نطق روش غي إنه تذكر دون وان روش غي نعم مركا ولا الألعاب إسبوعك وانا طق غار فض روش غي نعم هاي مركا ولا الله بدأ شقة ميت كميت مركا لما أطوا ألعاب يرون نغنى غنبا صو هذا مركا إنه ما دقار بورا السويلة وألعاب ثانو قاعد قتي حد إنه مركا ربنا عن السويلة وين هاي ثنا إنه ما دقار السويلة وين حطنا شقة دي خلاكوا خارو ده حتقنا أيام مركا ضبع رجنا إنه ما ديو ألعاب تقار كميت السيتة هاي ثنا ولا ألعاب تاسي مرمر بس كا خيال دان ثاين تبدأ نوانو قتي حد رايا سؤال شاشة خوانيرو يدين لها ما أصلها ولا سؤال بعض ولا سؤال شخص بالحرد أيوة لطيف قار كود خو خانو شقين إن إنت عنا مشقين منو ليه الشيء نه هي كتير قطعي هول شخص هول فضل أي نقطة قف قطعي ما كده ما الحق سوى كرة قطعة هاي واحد هذا هول شخص بأوي فضل قطعي ده الحق تكبر نجدي أيه هي هول شخص أنا دين تمحك قطعة ولا شيخة وادنا صدق ولا سؤال صدق حاد ولا هي سؤال شو الحرد أول الفيلم ليش خويهم كين قالها اللي يعرفه هذا هي تد واحد شيء ولا الله في اللي ماذا إن قيبنا قيبنا عشان بيتوا تكلم تناقض صدنا قيب في بيتكلم تناقض قيب تقالوا إن في حال حلا مركز في اللي ماذا إسلام قال له هذا يا مركز قيب تاول الله قال هذا كهاد اللي صدق في قاربا نحضرنا إن فوق تاون يعني يوم حبها السمني أن تصدق قاربا نحضرنا وقف أهانتها وترجم يوم نحضرنا هي نحضرش أنا ولا دين إسلام ما حيفي قبل طبعا شيخ ودين يا أد بدو ما سنتين ما سيد رضوان ما سيد رضوان أحمد أد بدو ما سنتين ألو ولا البرامج كده رقعت وصل بس جودة شتاء. كريه ولا لازم السلام يا عادية شرح محمد خمر دروب الشيخ برنامج. وانو كه قاعد ولا على مجا عيال اتصال ليش؟ ولا مجا يبغى محمد محمد الشوغار قيسة شخص واحد ويجين له قال له يعني واحد ويجين له حد شرلاش وكانين حد. يا وريجنا مسلمين كورة يعني يسكت كتير تاني وشافوا إن شاء الله يرجع الشعر. خلا بعدهم يجينا أنا حتى قبل هذا يا عدو كلي يعني حد شرلاش وكانه. أدو إن شاء الله إنه شاف إنتهى يربي يعني هذا على إن شاء الله عدد ما سنت عبدي وهاجا إنه هروج صعنا ضد بينها فرحة بدن لأي برامج كنا جل قريب جل إياه أو إنه فرصة الصين إنه مركها رجستا خط كتير هلا وسلام عليكم عليكم السلام حسين الخس ولا البرامج كده رجع توصل بتقول شفتها ما جع عاجي لك صعد ليه صو والله ما جع جوار فين عيسى وقصة هاي مجانا وود وود ويا إبراهيم عيسى وقصة ده وسعة والله وود هيا هيا ماشي ودي يا شيخ واحد ويا والله صوت واقول مكبرين يا حولها يا حرو البيرة دقان أيه بس حولها بيرة دقان اللي جحش كره حولها بيرة أنا إلى حين دقان أيه بيرة سيرها سيرها عاد بدو ما سنتي أي نو فرصة تصير نو رجستك عليه هلا وسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا البرنامج كده رقعة توصل ما تقول شفته وان دوي وانا بحسن فما شو قام يعلى رجيتها سينو سؤال شو سدوه وان دوي وانا شيخ إن شاء الله marka waxa weeye waxa weydiinaya ya chuut iyo ma chuut ma waxay ka mid yihiin ilma nabi aadam tii jaalacabo kale labtiisina ma ka mid yihiin ilma ay aamin saguna haye taashra baa waxa weeye dadka qaar oo dumar ku badan yiin baa ku dhaarta ilaahay baan ku dhaarto rasuulkiisa ku dhaartay ilaada haye marka ilaahay rasuulkiisa lagu wada dhaartana maxay diintu ka qabtaa taashra labaad waan gartay taashra saddexaad waxa weeyaan dadkeena walaalaha ay ka badan jafnaaninta marka dhintaan waxa sida xabaasha dusheeda iyo in lagu xuso heesii uu qaadi jiray qofku أيه. لما دامه إنه مرخاتي أنا هاي نو بالقوة حشاك ويدين لها. إن لو حصل قف هيسي سي ولا كانوا قاد شري كانوا قاد شري سنو من عشرة هيسها قاضوها. سلام الله حسام هاي دين كسلام الله تعالى ويدين لها. أعدود ما سنتها حسين ومقالة الكسين قالوا سؤال لي برامج كنا طريقة توصل أيه نكون جد كنا مركن دين عشاك عن ديب عليو. رضوان سؤالي تستحبها أنت هروح هاي. ضد كان أش قينينه إنه العكتك قاضينه. alaabtoodi waxyaabahi ka soo haray maxaanu ka yeelayna alaabtooda wixii ka soo haray iyaga iska leh kol hadaa idin xirfad u qabanayseen oo tala filinjir u sameeyneysen ama dhar u tolayseen wixii ka soo haray iyaga iska leh ilaa adiga waxay ku keedsadeen alaab adiguna xirfadaada waad iibsatay oo lacag baad ka qaaday marka baaqiga iyaga leh oo ururi qofkii markaa waxaad u sheegtaa intii ka soo haray haduu ku siinayo haduu qaadanayo isaga ikhtiyaar kale سواشي سلاواد waxay ahayd hawl aanu qabano dadka aanu ka heshiinay lacagta laga qaadayo ayaa marka dambe ay codsadaan inaan wax ka deyno marka shaqadu fududaato maxaa la yeelaya
waxa aad yeelaysa go'aanka adiga leh kul hadii heshiisku ku dhacay lacag hore lacagtaasaad xaq u leedahay haddaad xirfadlihii tahay laakiin haddii hawshii fududaato qofkana uu ku baryay inaad ka daysaa way fiican tahay inkastoo lacagtii kolkii hore aa ku heshiiseen adigu aad xaqu leeda waa saamaxaadun waxaad ka daysa nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey qofka markuu dadka wax ka sii iibinayo ama uu ka iibsanayo saamaxaadda badan raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa idaashtaraa wa ida iqtada ilaahay baa u naxariistay buu nebigu yuhi ama allah u naxariisto qofka saamaxaadda badan dadka markuu alaab ka iibinayo ama ka soo iibsanayo ama deynta ka qaadanayo saamaxaaddaasna saasaad ducada ugu helaysa su-aashiisa kale waxay ahayd qofka oo la nacdalo shaqo u haya daraaddeed qofka muslimkaa ina nacdalaama bannaana qof muslima haddaad nacdashana nacdashaada adaabay kugu soo noqonaysaaba laakiin qofka waa loo duceeyaa inuu ilaahay hanuuniyo waana la waaniyaa nacdashaasi laakiin dhaqan xun weeye nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam qofka la nacdalaya haddaan u gaal ahayna nacdashu isaga haleeli mayse aday kugu soo noqonaysaaba su-aasha cabdi waxay ahayd sirta ku jirta dawaafka maxay tahay ee kacbada loo wareegaya sirta ku jirtaa waxa weeye sirta ku jirta salaadda iyo soomka iyo cibaadooyinka oo dhan oo ah inaynu xaqiijinno addoonnimada aynu ilaahay addoon u nahay subxaana wa tacaala wax kaloo ilaahay uu ka helayaa ma jiro inaynu halkaa tagno laakiin qofkiibaa la tijaabinaya oo layidhi xoolahaagana qaado xooggaagana ku dar wakhtigaagana ku dar goobtaa caalamka ku taalla adigu tago ku soo wareeg markaa hadduu yidhaahdo labayk allaahuma labayk oo macnaheedu yahay ilaahayow hoy ku iriyo hoy ku iriyo ogolaaday waa addoon abaalmarin wanaagsan mudan hadduu diidana waa addoon edab daran oo in la eriyo cadaab lagu eriyo mudan markaa qofkaa tijaabinaysa inuu shaqaale heelan yahay dee shaqo unbaa loo diraa adag dadku halkaas tababarkaasay ku kala baxaanoo qofna wuxuu mutaystay in abaalmarin fiican la siiyo qofna in la eriyon waxba loo diranin marka wax alla wax cibaado ah oo dhan sirta u weyne ku jirtaa waxa weeye in litaxqiiqi cubuudiya addoonnimada aynu ilaahay addoonuna inaynu hirgelino wax badanoo kale way soo raacaan oo ummaddu inay isku barata xajka oo sidoo kale dadku ay iskaashadaan oo ay isgarabsadaan oo wax kala faa'iidaystaan oo dembiga loogu dhaafo oo wax badanoo kale wuu soo raacaya laakiin sirta u weyne waa taa shay kasta oo cibaadaa salaadda maxaa ilaahay uu ka helayaa waxba laakiin waa inaad lagu tijaabiya un shan jeer afar ilaatanka saacadood marka haddii aad ilaahay isu dhiibtana addoon fiican baa tahay haddii kale addoonnimadiiba ma ogolidba su-aasha ibraahim waxay ahayd neefka xoolaha ah ee daaqay meesha seeraha ah ee la ooday ma laga xaji karaa ma laga xaji karaa waxaa la mida dee wax ma laga cuni karaa ila cunadiibaaba ka soo horreysabee ama neefku isagu miyuu xaaraan yahay ama uu xumaan ku dhacay ma neefku ma dembaabine qofkaa dembaabay neefku wuxuu cunay geedihii ilaahay u soo saaray goobtii ilaahay uu ku abuuray iyo geedihiisiibuu ayuu intifaacsaday laakiin qofka gefay waxa weeye qofkan dadka seeraha ka samaystay ee dhulkii ka xidhay ee xoolihii kale ka xidhay marka neefku ma dembaabo oo ma ahaa mid caqli lahoo lala xisaabtamaye adiga ootay baa dembaabay ee ka daa dadka daaqa xoolaheed ka xidhayso su-aasha xuseen waxay ahayd ya'juuj iyo ma'juuj ma waxa ay ka mid yihiin iyo dajaalac wariyo ilmo bani aadan bay ka mid yihiin haa intuba ilmo bani aadan bay ka mid yihiin axaadiidta rasuulkana way ku caddahay yuhuudda reer asfahaan buu ka tirsan yahay buu nebigu yihi ninkan dajaalac war la yidhaahda yuhuudduna dee waa reer bani israa'iil ya'juuj iyo ma'juujna ilmo aadan bay ka mid yihiin waxa aynu ku sii xigsiin lahay su-aasha kale ee iyaduna sheegaysaa miyay bannaanta in nebi maxamed lagu dhaarto ama ilaahay rasuulkan ku dhaartay la yidhaahdo maya rasuulkeenna ayaa diiday sala allahu calayhi wasalam si cad buu diiday xadiidkii saxiix ahaa man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut qofka dhaaranaya ama ilaahay ha ku dhaarto ama dhaartaba ha ka aamuso marka waa dembi inaad ku dhaarato cid aan ilaahay ahayn sidaa uu nebiguba ka digay waayo ciddaad ku dhaaranaysa waa cidda ugu weyn ayuunbaad ku dhaarata cidda ugu weyn agteennana waa ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha xuseena saddexaad waxayd miyay bannaantay qofka fanaankii markuu dhinto in heesihiisii lagu dul qoro xabaasha waxaynu aragnayba maaha taas waa arrin khataraba heestii waa waxay mudnayd inuu qofku ka toobad keeno oo qofka heesihiisii
مركو أدون كتجين لجذا جبه أو لجر ريبه وحبذنا الشرابة كتيرة مركا إنا إلى حباش الله تبوا وضعنا ونب وين وي نبي محمد صلى الله عليه وسلم حباش إنه حلقوا دول قرة حديثك صحيح أبو كديدي لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبنى القبور وأن يجسس وأن يكتب عليها إن حباش الله ريسه إن النور دايو إياه وحلقوا دول قرة إن تبى النبي محمد حديثك سأيك قصة قطعي وقف كان يوحي وعمل قاتي ونكسنا قد كل قلعي فان فانين كلا إيو إن لقد ضبطها أبا باهنا وانا وحكف كل هدي والنبي قاين ونود دي صلى الله عليه وسلم أدي هذه المحصلة الشيخ محمد برامج كاني قبل قبدي سيأيين سوغاني إنتا إنو برامج كان دريقة توصان مدلا مدى إنو دبقو كل ما إنو وحانو ذكي قتقينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته